waxaa xarunta dhimirka magaalada qardho soo gaaray dr abbas maxamed jaamac oo ah dhaqtar aqoon u leh cudurada ku dhaca dhimirka wuxuuna baaris caafimaad u sameeyay dadka la xanuunsanaya xanuunka dhimirka qalalka iyo suuxdinta ee ku nool magaalada qardho xaruntan ayaa saaka waxaa la keenay carruur badan oo ka xanuunsanaya dhimirka iyagoo qaarkood ay ku dhasheen cudurkani waxaana loo sameeyey baaritaano caafimaad oo kala duwan dr abbas maxamed jaamac ayaa sheegay in dadka qaba cudurka dhimirka ay u baahan yihiin waxyaabaha nolosha ay muhiimka u tahay iyo dadka haya la doonayo in la baro sidii ay kula dhaqmaan dadka qaba cudurka dhimirka waxa uu tilmaamay in dadkani kaliya aysan u baahnayn in la siiyo daawooyin laakiin ay u baahan yihiin xanaaneyn iyo dejin maskaxeed waxyaalaha noo soo baxaya waxaa ka mid ah inay dadkan u baahan yihiin waxyaalo aan ahayn daawo keliya aysan ahayn laakiin u baahan yihiin waxyaalaha oo ay nolosha muhiimka u tahay sida in wax la baro sida in macnaha skillkooda kor loo soo qaado in macnaha dhibka ay ku hayaan faamilada ama caa'ilada ay ku nool yihiin iyo ilmaha dhibkooda macnaha warbixin weyn laga siiyo faamilka si ay markay guriga joogaan ula dhaqmi lahaayeen iyo intay iyo waxbarashadoodii oo si gaar ah oo waqti badan leh si loogu kordhiyo macnaha skillkooda oo ah inay iyaga wax qabsan karaan intii karaankooda ah ay dhibka hadda jiro si loo yareeyo dhaktar cabdiqani sheekh cabdullaahi askar oo ah dhaktarka xarunta dhimirka qardho ayaa ka hadlay waxyaabaha ay u qabtaan dadka xanuunsan iyo imaada xaruntani xaruntan dhimirka qardho saa ilaa 2011 bay furnayd waxaanan ku daweynay kolay dawada ilaahay baala dad aada u fara badan oo dad waaweyn oo hadda karkaar oo keliya maaha puntland oo dhanba nooga yimaada markaa kadib baahiyihii markay sii bateen waxaa la arkay in laga fursami waayey caruuraha yar ee dhimirka iyaguna xagga maskaxda koritaankoodu xanuunka qaba kadib waxaa la sameeyey caruurta kadib waxaa la ogaaday inaan ammaan ogaanay in faamiliga qaar ay ku dhibaataysayiin caruurta maanta waxaa laga yaabaa faamili haysta 4 caruura in hooyadii iyo aabihiiba ay shaqo tagi waayeen oo iyagiina ay shaqo la'aan halkaa ku dhibaataysan yihiin in caruurtii dhib badan gurigii lagala kulmay marka caruurtiina kulley waxay u baahdeen ama ay u baahan yihiin in meel lagu hayo meeshaas wax lagu baro dad cilmi leh oo cilmigan u leena ay baraan basically looga soo bilaabo si wax baran lahaayeen way kala duwan yihiin oo qofba wixii ay maskaxdiisu qaadi karayso iyo sidii loo bari lahaa inta basic looga soo bilaabo aasaaska in lagu la tala jiro teeda kale kulley waxaan dadka kalena bulshada mataqaanay ku wacyigelin lahaa inay kasoo qayb qaataan waxaan waa baahi ummada oo dhan u dhaxaysa waxaan wax qof u leeyahay maa in qofkii mataqaanaa hawsha garab istaagi kara dadka walaalihiisa dhibaataysan inay iyaguna mataqaanay la garab galaan dadkan hawlan ee qabanaya waayo waa dad u damqaday dadkooga uun maaha qofna inta badan wax hadana kale kama wato waa dad u damqaday caruurta yar ee dhibaataysan ee walaalahooda inay wax u qabtaan sanadii 2011 ayaa xarunta dhimirka laga furay magaalada qardho waxaana arrintaasi isku xilsaaray hay-adda Somali Mental Health Foundation oo dadka la keena xaruntani ka caawisa daawooyinka dhimirka waxaana tan iyo markii la furay xaruntani ka faa'iidaystay dad badan oo la ildaran xanuunka dhimirka hay-adda Somali Mental Health Foundation ayaa waxa ay bixisaa tababarin la xiriira cudurka dhimirka waxayna howlahani ka fulisay magaalooyinka Muqdisho Kismaayo Galgacyo Garowe Qardho Boosaas iyo Carmo waxaana xarunteeda weyn ku taalaa dalka Mareykanka Cabdiraxmaan Maxamed Cali Somali Channel Qardho